hanolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida saameynta go'aannada siyaasadda xuquuqul insaanka iyo arrimaha binaadnimada ka qayb galo raayigaaga ku biiri hanolaato kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin umada Soomaaliyeed meel kasto aad joogtaan waa mar kale iyo barnaamijka hanolaato aniguna waa Yaan Xuseen Cabdi waa qayb kale oo ka mid ah qaybihii caafimaadka oo aan uga hadlaynay arrimaha la xiriira caafimaadka waxaana marti inoogu ah oo aan aad ugu mahadcelinayaa Dr. Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhaqtar ka howlgala private walk in clinic ee ku yaalla magaalada London gaar ahaan xafadaha Shiverbush iyo sidoo kale waqooyiga magaalada London ka qayb gal oo raayigaaga ku biiri hanolaato Dr. Abshir waxaan jecelahay balina wax ka weydiiyo arintan ku saabsan waxaan ka warqabnaa mar walba xilliyadan oo kale in dawladdu iyo GP-yada marka la tago iyo goobaha caafimaadku idinka aad ka mid tihiin dadka aad u qortaan adeegsiga ama isticmaalka dawada vitamin D-ga dawadan vitamin D-ga aragti bal naga sii maxay tahay ayaan la saal la socotid vitamin D-ga waxaa la dhahaa wuxuu waa mid laga helo wuxuu ku jiraa maqaarkeena laakiin wuxuu u baahan yahay in qorax ku dhacdo ama sidii dufan ku dhex jira waaye oo dhalaalaya hadhow marka qoraxdu ku dhacdo wuxuu sii galayaa jirka marka maadaama aan la joogin wadan aad qorax aan lahayn annaga aan ahayn dad caad oo iftiin yar hadduu nagu dhaco aan NF nagu ahayn ayaa waxaa jirta in vitamiinkan D-ga ah oo aad muhiim u ah jirka u ah ha noqoto lafaha ha noqoto maxaan ku dhahaa ii sheeg kansarrada qaar ka mid ah sida prostate cancer ha noqoto timaha daadanayo oo haweenka qaar ka mid ah ragga ka daadanayo waxyaabo aad u tiro badan uu qabanaya hormoniska jirka qofka bini'aadanka ah oo ragnimada iyo haweennimadaba iyo dhalitaanka iyo ayuu aad uga qayb qaataa vitamin D marka waxaa dhacaysa wadamadan aan joogno inuu vitamin D-gaas uu yaraado hadda sida aad la socotidna dowladda waxay ku dhawaaqday in dhammaan dadka dhan ay qaataan oo la ilaaliyo maxaan ku dhahaa dad fara badan oo haweenka especially isbitaalka la geeyo oo laga bedelo hib ama niiga laga bedelayo birta la gelinayo haddii kooga laga hortegi lahaa vitamin D-gooda la sixi lahaa ma aysan dhaceen hadda dowladda hadday ogaatay oo ay siinaysaa saas daraadeeda loogu faafiyey wadanka oo dhan waa marka bukaanada gaaraysa heer laga bedelo sinta iyo jilibka ayay ka hortagi lahayd lama ogeyn waa awal vitamin caadi ayaa loo haystay laakiin waxaa la ogaaday in hadda magaca xataa la rabo in laga bedelo oo loo bixiyo hormoon vitamin haddii la yiraahdo dadka waan qaadanaa ama waa iska qaadanaa inay basit ka dhigtaan laakiin hormoon haddii la yiraahdo waa wax aad muhiim u ah oo jirka u baahan waaye soo hadduu wax yar yaraado inay qodadkii ay u baahdaan ay qaataan saas daraaddeed magaca xataa in laga bedelo ay dowladda macnaha ay ku socoto waddankeenii soomaaliya marka laga hadlo vitamin D-ga looma baahna ila tahay oo cadceed badan ayaan haysanaa nagu filan laakiin wadamadan marka la yimaado maxay tahay baahida keenaysa waxaa baahida keenaysa waa hadday adigaaba ka dhawaajiyey iftiinka ama qorax fiican oo ku dhacaysa skinka ma leh marka saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi maadaama skin ifti oo mugdu jiro aan iftiin aan lahayn waxaan siinaynaa dawadii already ah tii kasoo baxday maqaarka oo dhiigga gelaysay oo diyaar ah vitamin D especially vitamin D3 ayaan siinaynaa si uga maarmo maxaan ku dhahaa qoraxdan aana jirin darteed oo u bedelo hadhow siisan u imaanin dhibaatooyinka tirada badna hadda aan sheegaynay vitamin D-ga marka qofku inuu ku yar yahay see ku garan karaa calaamado oo caadi ah oo general ah ayaa waxaa jiro daal oo qofku inuu daalo sariirta inuu subaxii uusan dhaqsi kicin inuu maxaan uraa concentration-ka waxba fahankii xoogaa inuu yaraado tacbaannimo masal murqaha xanuuno calaamadahaas markuu arko waa inuu ka shakiyaa hadduusan vitamin D-giisa mar dhow uusan baalin uusan hargab ama waxyaabo kale inay jiraan cudur kale uusan qaadan marka ugu horeysa ba markuu u sheega GP-giisa ama dhaqtarkiisa dhiiga ayaa laga qaadaya la fiirinaya meeluu maraayo markaas kadib ayaa la saxayaa hadba meesha uu maraayo qaar waa eber especially kuwa dadka taksiga wado waxaan aragnay in uu eber yahay aysan ka warheynin ay iska socdaan waxay kugu imaanayaan dhabarka oo xanuunaya back pain ay u imaanayaan waxyaabaha u sababa marka inay lug xanuunto inay waa taayadan ahay uu ku dhaho wuu ku imaanaya markaa fiirisidna vitamin D kaliya maqan inkastoo la yasaayo qofku markuu wax badan fadhiyo kale ayaa lagu arkaa markuu istaago inay xanuunaan kala goosyada sax
oo u baahan control afarta vitamin sababta loo control xitaa waxa ku mulman dufanka jirka waxa marka ku haynaaya beerka mararka qaar kood markii xoga aad qaadatid beerka ku haynaay kiskis ay ku seenaa in yar yar ku seenaya inuu beerka ku bato lama rabo wuxuu keenaya hadhow side effect oo ah lablabo mantag wareer ayuu keenaa haduu bato vitaminada afarta waa A E K iyo D marka D uu kamid yahay afartaas ka tirsan yahay wuxuu u baahan yahay qiyaas u baahan yahay iska qaada maaha Soomaalidu waxa laga vitaminka iska qaata sanad qaadanay ma jiro dad badan ayaa ii yimid oo ugu dhahayo vitaminka sool iska ma qaadan karo every time maya vitaminka iska qaada maaha limitki loo baahnaa hadii la gaaro in la joojiyo way hadii dadka aan qaadanayna waa inay qaataan ay saxaan vitaminkan vitamin D go kale hadii qofku u dhayalsado saad sheegtay xanuunada dhalan kara oo lafihiisa in marka dambe la bedelo qalin lagu sameeyo siraha iyo jilbaha aad iyo aad dabarka xataa dabar way maxaa kale oo vitamin D ga qaadashadiisu ay sabab u tahay inaan qaato vitamin D ga maxuu igu wanaagsan yahay wuxuu aad kaagu wanaagsan yahay dadka qaarkood oo fertility aan infertility qab aan dhalaynin dhalmada ayuu caawinayaa oo hormoonaskii ku qad qaadanaya hadda waxa la arkay ragga impotence inuu ku dhacdo rag ragnimadii xoogaa yar inay dhimantay oo hormoonkii testosterone ah ragnimadii awoodi inay hoos u dhacday vitamin D inuu ku xiran yahay ayaa ay keenaysa waxa la arkay kale in concentration kaaga brain kaaga depression inuu keenay haduu yar yahay waxa la arkay inuu ka hortago dhowr cancer inuu ka hortago ayaa la arkay oo la proof gareeyay soo saas daraadeed ayay kugu wanaagsan tahay in vitamin D aad isticmaashid qaadatid aad ilaalisid maadaama Yurub aad joogtid dadka idin imanaya marka aad baartaan ee baaritaanka caafimaad u sameysaan waxa hadda ka dambeeya maadaama dawladdu ay amartay in vitamin D ga aad loo ogaado marka waxaad sameysaan miyaa in qof kasta xanuun kasto laga baaray vitamin D ga aad ku dartaan inaad hubisaan waxaan weydiinaa qofka in vitamin D gisa mardo GB ga u saxay iyo in kale ayaan weydiinaa iyo calaamadihii daalka ah waxyaabahaasan ka wareysanaa marka dhiiga la qaadayo hadii uu aan u dareen in loo baahan yahay waa lagu la advise gareeyaa waa lagu la taliyaa in aan ugu darno oo dhiigaas aan dirno oo aan ogaano ama aan qaadno anaga laftirkeena hadii uu loo yahayna aan u saxno aan kor u soo qaadno ugu dambeyn maxaa dardaaran marka oo aad nooga tagi lahayd waxaan u dardaarmi lahaa in aan la yasin vitamin D ga maadaama howlaha hadda aan ku sheegay fara badan uu qabanayo oo dhibaatooyin fara badan dadka la soo dirsaayo xataa waxaa jira haween fara badan oo iyo niman dabarka beerdareeyo oo kaadidii iyo maxaan ku dhahaa iyo saxaradii dhuminaayo sababtoo ah vitamin D ayaysan isticmaalin laftii ayaa burbur ku dhacay laftii marka dhakhtarku wuxuu yiri waa la qalaaya way diideen Soomaalidana way diidan layma qalaaya ilaa heer qatar gaare si aysan heer qatar u gaarin vitamin D waa wax simple ah oo la heli karo oo la jeegarin karo oo la isticmaali karo inay isticmaalaan is ilaaliyaan sanad walba ay baaran ayaan kula talin lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Abshir Cabdalla Mansuur ayuu ahaa oo barnaamijkan qaybtan aan caafimaadka ugu hadlaynay marti inoogu ahaa Doctorku wuxuu ka hawlgalaa haddii aad u baahan tahay xarunta private walk-in clinic ee ku taala magaalada London gaar ahaan xaafadaha Shepherdsbush iyo sidoo kale waqooyiga magaalada London xaafada Tottenham aan u maleynayaa inuu ku yaalo inta aan mar kale kulmi doono waa Yaan Xuseen Cabdi oo idin ku dhaafay sida iyo nabadgelyo waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan nabadgelyo ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato si aad u hesho muuqaalo cusub fadlan subscriber noqo si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada wixii talo ama tusaale ah fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf mahadsanid